مدحونها جيبوتي اسماعيل عمر قيل ايا شاغي انو كفر حسين يحي كولن كي وغل كعاد اي مريكا كشالي تقولي شي مدحونها مريكا كبارك اوباما مدحوين قيل وحاو شاغي ان مدحوين اوباما اي كوضا هدلون حرير كالبضا ودن او اي كم بدهين اسكاشيغا لنعا امنيغا ايو هرومريتا يوليبا الرما سوماليا ايو ارقك حسادا كولن كاسي لبدا مدحوين كدب ايا مدحوين اسماعيل عمر قيل وحاو رئيس قارسي اي اذا عدن VOA لانتيا داف سوماليغا مدح اللانتا عبد الرحمن يبرو وأيان ورئيسك أسلقى شيء وحان ورئيسك أود عيسيدن ساعدك هو واحد كلن تين مدحوينه براك أوباما مدحوينها أمريكنكا إن أمورب بضم بعد كوضع هذا الشيء حدي عاد سوق بتو كوا عاد سلعة هو جمه مهم سنين محيا هاي مدحوينه هرت واحد بسم الله الرحمن الرحيم واحد عن كهلنا إن مدحوينها براك أوباما مرتقاد وكهلني official visit هي هو مرتقاد نبي يجي مركي وهو رسي official visit عن كوي ما دو إن ذلك مريكان كوي ما موسكي أي لحد إن official visit كوا لأنه قبتي مدحونا هذا واحد كوضع هذا لني حرير كدحدين هرت أولا يو هشيسكي بيز كيسا أو American ko aan jadiidinay waxaan de ka hadlaynaa yaani in horumarka sidii uu uga qayb gali laha waxa aan ka hadalnay in magaranaysa wax naga qabto xagga energyga tamartaas oo aad muhiim u ah xageena oo yaani in warshadeynta wadankana aabow ah adbuun de isku yani raayigay isku dhawaa oo isaguna ka mahadceliyay wixii aan la qabanay anaguna aan ka mahadcelinay sida uu nooga jawaabay iyo yani conceptiga Djibouti first oranaysa oo magaranaysa in wixii dhaqaale ka soo baxaya in base kaasi Mareykanku in uu awliyad siiyo mudnaanta siiyo maxaa la yiraahdaa shirkadaha Djibouti iyo shaqaalaha Djibouti iyo dhalinteeda ina uu siiyo oo marinayo Congress isagu dhabarka ku qaadanayna waan ku heshiinay gobolkeena waan ka hadalnay iyo dhibaatooyinka jira waanan u sheegay anigu yaani 4 sanadood baa loo qabtay Soomaaliya dawladdeedan kolkii laga saaray kumeel gaarka laba socotay durbaba labada xadheena nooma muuqato baan idhaahnaa sida ay yaani in dooga saaray ee doorasho loo qaban qaabin karayo 2016 hadan halka ka dhaxgalo si gaar ah madaxweynuhu markii aad ka sheekaysteen arrimaha Soomaaliya ma u muuqday nin u dhagan nugul oo arrimaha Soomaaliya aad ula socda muxuu ka yiri aad yahay aad buu asagu yaani wuxuu qabay wixii tartiibad la sameeyay in ay sideedii inay ayuu optimistic buu ka ahaa waxaan sida u sheegay anigu in aanan la qabin ra'yigaas maxay yeelay labada sanadood ee hadhay hadii aan ka midnahay anagu dadkii ciidamada kulaha in ugu soo gurmaday in Soomaalida aan ciidankii Soomaaliya dhismihiisi ayaa meesha ka maqmaanay inta uu ciidan Soomaaliyeed oo tayale oo qarabaysan oo jawaabi kara in uu qaado damaanada security ga wadanka ilaa inta laga gaariyo in aanan anagu arkaynin sida ay yaani in arintaasi ay wadankaasi u sara joogsan karay maxay yeelay waxa la wixii pledge la sameeyay ama ballanqaad la sameeyay ee lagu sameeyay London saddex iyo Brussels $3 billion oo lacag gaarisa la shee oo aanan ilaa maanta lahaynin waxa loo hayn la yahayna one reason way sababta ugu horeysa ay kaliya ay jirtaayna waxa weey insecurity nabadgelyo la'aan nabadgelyo la'aantaasna waxa ay keenaysa in dadkii yaani wixii la doonayay dib u dhiskii wadanka kasoo jeedintii dadkan xagga shababka u yaacay iyo noloshii iyo dib u dhiskii wadankaba wixii lagu maalgelin lahaa Soomaali looma dhiibay
xudunta sheekada malaha Soomaaliya oo dhimanaysa waa mid aad tilmaamtay oo ah nabadgelyo la'aanta. Madaxweynaha maxaad isla meel dhigteen oo isla garateen in Soomaaliya nabadeedii lagu sugi karo? Inaa ciidankeygii la kordhiyo, inaa ciidankeygii la dhiso, la tayeeyo, la qalabeeyo. Isagu wuxuu yidhi anagu waxaan kaga qayb galnaa iminka, yacni xoogaa tababar ah ayaan siinaa buri. Kuma filnaan jidde, kuma filno, laakiin isaguba uu nala arkay in ma garanaysaa ay Soomaalida ciidankeyga in la dhisay inay tahay waajib aanan meel laga maray jirin haddii la doonayo in Soomaaliya ay baxdo. Anu waxaan qabo anaga ugu yar dadka tayo waxaan ku leenahay maxaa la yiraahdaa battalion quraad. Battalion-keygu waxa weeyaan 1000 askari oo wali wax ka dhiman yihiin. No biirshan waan nidhi oo wali waan sugeynaa inta la noo biirinayo. Laakiin waxaan qabnaa inta aan joogno ciidanka Soomaalida la'aantii inaanan waxba qaban karin. Innamadii 1000 nin, 1000 inaan oo kale oo reer Soomaaliya ayaa la joogta. Waxay cunaan la cuna, dharkay qaataan la qaata, yacni maxaa la yidhaahdaayay in qalabka ay ku wanaagsan iyaguna la ansiino oo hawshana wada gala, dagaalkana ku wada jira, yacni aan aad anagu uga aan yacni ugu mustaraxna. Kuwa kale inay deesada yacni yeelan ayaa rajaynayna. Haddii aan u gudbo dhinaca argagixisada, aad baad uga hadashay madaxweynaha sida markan oo warmurteedkii aad soo saarteen ku xusan, maxaad nooga faallooyin kartaa oo arrimaha argagixisada oo gooni u taabateen? Argagixisadu waa taa Soomaaliya jirta oo Nigeria jirta oo Yemen jirta oo magaranaysa ee meel walba jirta, in dee yacni dadkaasi kol haddii ay nololba aynan u ogolayn caalamkii wada noolaasho aynan ogolayn oo ayagu ay leeyihiin dhiigoon daadina unbaan ku noolaanayna ay leeyihiin in la iska dhabay ed waa ra'yi laga midaysan yahay weeyaan oo iyo dadaal in la wada galo ay tahay. Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle oo u waramayay madaxa laantan af Soomaaliga ee V O A Cabdiraxmaan Jibruu. Dhegeystayaal qaybo kaleeto oo wareysigaasi ka mid a waxaad ku maqli doontaan idaacadeenna soo socda.